deeqda lacageed waxaa lagu soo hagaajiyey axmed degjeer, waxaana soo diray hablo ku nool cijmaan iyo shaariqa, waxaanu isaguna ku wareejiyey guddoomiyaha jimciyadda alraxma alkhayriya sidii loo gaarsiin lahaa dadkii abaartu saamaysay. deeqdan lacageed oo dhannayd $1,316 oo loogu talagalay sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa, waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay sheekh cabdalle maxamed ibraahim, guddoomiyaha jimciyadda alraxma alkhayriya. waxaanu ka warbixiyey jimciyaddan iyo adeegyada kala duwan ee dadka baahan u bixiso, isla markaasina waxau sheegay inay jimciyaddan u taagan tahay sidii ay u gargaari lahayd dadka kala duwan ee aadka u jilicsan. Halkan waxaa nagu soo siyaartay maanta axmed degjeer baa nagu soo siyaartay oo ka yimid imaaraadka. Aduuna noo sida jazaala khayr, annaga oo maanta taagan jimciyadda raxma istoorkeeda wax ku ururinaysay ee dadka ugu gurmanaysay ayaanu taagannahay. Waxaan soo taagnay inaan istoorkiisa soo taagno, halkan aan soo taagno waxaan nagu kalifay ee aanu tusno ummadda inaanu wax ururino, markaan ururino inaanu qaadno oo dadka gaarsiino ayaa nagu kalifay. axmed, waxaan leeyahay ku soo dhawow adduunkaad, sidana waanu kaa warajaynaa, sidaasaanu ururinaynaa. markaan ururino u dumar khayr badan oo fara badan baa soo ururiyey oo alaabta nima keenay. 400 qoys baanu doonaynaa inaanu alaabtooda ururino. dumarka reer shaariqa raac jimaan labadaba waxaan leynaa jazaakum allahu khayran. halka aad ka soo saarteen adduunka oo maanta axmed noo keenay oo cadadkeeda axmed sheegi doono, waxaanu leenahay ilaahay halkaa ka soo saarteen ifi akhriba lahadi liibaano, iyadoo aanu bixinayno oon dadkii siinaynana kolay muuqaalkeeda arki doontaan. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay axmed degjeer oo ah muwaadinka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta, waxaanu yidhi: halkan anigoo axmed degjeer ah waxaan ka sidaa lacag hablo reer cijmaan iyo reer shaariqa ah, taasoo aan anugu gartay inaan jimciyaddan raxma khayriya iyo sheekh cabdalle oo aada ugu dadaala inay dadkan aada ugu dadaalaan had iyo gooraale oo jimcad aada iyo aada in badan soo shaqaynaysa ah, halkaasaan u aaminay lacagta oo cadadkeedu yahay kun iyo saddex boqol iyo koob iyo lixdan. waxaa si rasmiya u guddoomiyey deeqdan lacagta guddoomiyaha jimciyadda raxma alkhayriya sheekh cabdalle maxamed ibraahim, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: lacagta oo nagu wareejiyey kun iyo saddex boqol iyo lixdan. aada buu u mahadsan yahay. waxaan leeyahay jazaakallah khayr, aada baad u mahadsan tahay. axmed degjeer maaha markii u horreeyey lacag nagu wareejiyo, marar fara badan oo ayuu nagu wareejiyey lacag nagu wareejiyey. jimciyaddana wuu ogyahay xaaladeeda iyo halka ay wax marinaysa ayuu aad u ogyahay. lacagtaasina kolay maanta waxaanu siin doonaa raashimaanu siin doonaa insha allah bilahi kariim, waxaanu gaarsiin doonaa dadkii kolay mustaxaqa u ahaa ayaanu gaarsiinaynaa. aad baa u mahadsantihiin, jazaakum allah. waxaanu leenahay mujtamaca lasoo xidhiidha jimciyadda raxma khayriya lasoo xidhiidha, waxaanu leenahay gudayo dibadba hala lasoo xidhiidho. qofku yuu lacag un keenin, hadduu wax alaale wuxuu hayaba ha keeno, hadduu busto hayo, hadduu dhar hayo, hadduu raashin hayo, hadduu wax alaale wixii uu hayaba dad baahan maanta oo aada u baahan oo dhaxanahayso ayaanu haynaa. waxaanu baxanay afar jeer baanu baxanay, afarta jeerba waxaan soo aragnay dad aada iyo taalu liita. waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sheekh axmed oo hadaalad khayr allah ku siiyaad noo keentay. jimciyadda alraxma alkhayriya ayaa waxay inta badan ka shaqaysaa taakulaynta dadka jilicsan, isla markaasina waxay gaarsiisaa deeqo kala duwan iyadoo dadkaasi goobahooga ugu tagta. waxaanay leedahay xarun aada u ballaaran oo lagu soo hagaajiyo deeqahaasi kala duwan ee ay dadka jilicsan gaarsiiso. waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.